isbitalka daarusalaam ayaa bilaabay olola caafimaad oo la xiriira dhinaca wadnaha xili soomaaliya ay ku sii kordhayaan dadka qaba xanuunada wadnaha dadka ayaa helaya baaritaano iyo daaweyn lacag la-aan ah kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir iyo gobolada ku-xeeran ololaha ayaa waxaa iska kaashanaya isbitalka darusalaam iyo muqdisho health center dor bashiir cabdulaahi salaad agaasimaha isbitalka darusalaam ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ololahan waxaana uu sheegay in loogu talagalay in bulshada soomaaliyeed ay ka faa-iideystaan waxaan maanta soo dhaweyneynaa icambeyn aan qabanayna labay labaatankii february oo ku saabsanaa kambaynkaas oo aan ku qabannay dadka wadnaha ka xanuunsanaya iyo skareeninhaan aan u samayneyna dadka wadnahooda xaaladooda sid a ula socdaan saa darteed waxaaiska kaashanayay osbitaalka darusalaam hosbitaal iyo muqdisho herti center oo uu nooga imaadan dhakhaatiir doctor maxamed Eh, axmed nairobi iyo dictor maxamed oo isaguna mataqaanaa kamida dhaqaatiirta wadnaha dhaqaatiirta sao weyn oo maanta mataqanaa si fulanteer ah aan ugu qabannay inaan isbitaalka daarusalaam ay ugu qabtaan mataqaanaa ummadda soomaaliyeed oo ka kala imaadeen magaalada muqdisho iyo gobolladoodaba waxuu noogu socdaa si aad iyo aad u qiimo badan waxaan soo dhaweyneynaa wax walba oo qof walba oo nagala soo qaybgalay bukaanadeenna aad baan mataqnaa u kerkaray doonnaa shaqo waxaan qaban doonaa a ku farax sanaan doonaa bulshada soomaaliyeed waxaan leenahay isbitaalku waa iniin furan yahay muqdisho healh centerna waa iniin furan tahay si wada jira anagu u qaban doona waana iniin wadi doonaa insha allah bidni akariim dhoctr maxamed axmed nairobi oo ah dhakhtarka xanuunnada wadnaha ee isbitaalka muqdisho health center iyo dhactr maxamed mukhtaar qaasim oo ku takhasusay cudurada caruurta wadnaha oo ka qaybgalaya ololahan ayaa dhankooda sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin maantana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano ololahan baaritaanka caafimaadka oo aan si wada jira oo sameynayno isbitaalka darusalaam laguna qabanayo xarunta isbitaalka darusalam ee ku yaala darusalaam ololahani waa ololo loogu talagalay in lagu baaro qof walba oo wadnaha ka jiran gaar ahaan ilmaha iyo dadka ku dhashay cudurada wadnaha ama dololada wadnaha ee lagu dhasho wuxuunoo bilawday saakay hadda wax yar oo gab yar ayaan galnay si aan macnaha brif u samayno dad aad u fara badanna way joogaan dad badan ayaa kasoo qayb galay ilaa iyo hadda saako todobada subaxnimo noosoo bilawday waxaan iskiringaraynay ilaa iyo dadka badan soddon waxaana si dad badanna weliweyn sugayaan waxaan kaloo bulshada u sheegeyna inshaa allahu tacaala ololahani wuxuu ahaa olola firi ah dadka lagu iskiringaraynayo lagu ogaanayo cuduradooda waxaan aada ugu mahad celinayna isbitaalka daaruusalaam oo arintaani soo dhaweeyay oo maxay aheede aqbalay inaan ku samayno ololahan lacag la-aanta ah waxaan kaloo xusid mudan in ay heli karaan ilmaha yaryare wadnaha ka duleelo iyo qof kasta oo cudur halisa oo dalka wax looga qaban karin inaan u raadin doono meel ay ka heli karaan khidmad friaha ama oberation oo maxa ahede laga support garena hadii ilah iidmo waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiamka maanta operationka ka fulinayo screeninka eisbitaalka darusalaam eemagaalada muqdisho runtii efursad fiicanay noo ahayd maanta inaan bukaano ka badan boqolaal inaan maasta ku qaabilno asbitaalkan qayb weynna aan kaga dhigno inaan an ogaano xaaladda wadnahooda iyo xaaladaha wadnaha caruurta ee ku dhasho annagoo markaas ujeedada ugu muhiimsan ayay ahaydn in aan ogaano kadibne loo raadiyo dadkaas la dhiban xanuunada wadnaha meel ay ka heli karaan marka khidmad markaa xanuunka wadnahooda loola tacaalo waddankana wakhtiyadan dambe aad ay ugu soo badnaayeen xanuunada caruurta ee wadnaha ku dhasho iyo si guud ah xanuunada cudurada wadnahaba وحان رنتي مهد علين جار عن أجهدين يا سبتالك دار السلام ورنتي فليي أما برغرام كان مرتجلي أيضا أو قيب وين أي كقالته موضوع شهر سنتر كذا إن قيب كان نقدان أيضا سبتالك إن برنامج كاس إن شاء الله هو دوننا قار كم يدددك كفا يديستي أولو لحن أيا أمهد عليا دار السلام إيو دقاتيرتا فلينيس كان بسم الله ميا أيوه حوار ويد إبراهيم أحمد وحكي من دين ماذا كاران حبو قشوه من استاد دار السلام كاس وما أنت بحناي أذيع في ما تقف فريقة وحنا أها بكان كحن وصنع حاجة وضناها وحنا مغلى استاد دار السلام إنه بحناي أذيع في ما وفريقة استاد مركع من سوا عن اللي يسوي له وحل يجد بي نختار وحل اسمي بارتانا سريعة أنت صلهم حي هين فريقة هذا جمادنا استاد دار السلام isbitaalka darusalam waa isbitaal danyarta iyo dadka ladanba yacni ay u siman yihiin xagga cadaaladda waana isbitaal aada u can wayna mahadsan yihiin adeeg walba ee maanta noo bixiyeen intaasi inka badana waa u rajeyneynaa bulshadana waxaa rajeyneynaa inay ka fa-ideystaan fursadahan qaaliga ah wax maryan khaasan ismaawaaye meesha ee wiilan keensaleh xanuun iga haayo oo wadnaha ah haddana wadnaha ee maasha allah lii dhay canugaadu uu ku fiican yahay maasha allah waay banaadira ligisoo tilmaamay meesha tagaali dasalaam tagaa lii dhay waa lii caawiyey maashaallantobanitoan tobani kow beri la jirnaa adeegai qabtee maasha allah wa y caawiyeen way isoo dhaweeyeen sifeen aisoo dhaweeyeen maasha allah waay i caawiye canugeen waa i fiicneyen maashaallah waxaaaa way ii qabteen si i caai canugee maashaaa iga dhigen wa ku madsanyihiin maasha alla anugee way i fiicnyeen maashaalla adan waxdhib e badan badeen o astama jirto magaciega waxa wey abdulqaadir bashiir maxamed waxaan ka mid ahaay bukaanada maanta soo booqday isbitaalka daarat salaam waxaan kamid y degmada dayniile gaar ahaan xaafadada gubta waxaa lagu so dhawey sbitlk daam gaaahaan qaybta receptin ama soo dhaweynta sidai loo yaqaano si wocan wanaasan la soo dhaweeye

ee qofka bukaanka doonaya haddii laga baarayo hadduu qalin u bahan yaho inta waxaa weeye uu loo qabana shaqadaas si free ama si bilaash ah runtii waxaan soo dhaweynayaa e dhakhtarka iyo gaar ahaan maamulka isbitala k dat isalm ee bulshado m ku dhaqan gobolka banaadir inawaxigeedaba inay barnaamijkan ama fursaddan ay u siiyeen dadka aana waxaysi ku haystaw si bilaash ah zakariya axmed muuse t v-ga shabeel leh muqdisho انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اي نلا سودان رسيفر اي كوجران انكبدن افر كون او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا البلاشه